bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta kusoo dhawaada qeybteenii shanaad ee Tkinter. Qeybtan waxaan ku qaadan doonaa label control. Widgetkan waxaa waaye widget loogu talagalay in lagu soo bandhigo text iyo image-ka iyo wixii kaloo lamid ah. Marka label controlka sidii aan soo sameynaynay buttonka oo kaleeto waxaa kuma duuna. Waxaa ka sameysanaysaa object kan hadda ka sameysan waxaan leenahay lbl, markaas kadibna labelka ugu xisa optionska u qaadanaya waxaa kamid ah marka midda ugu horeysa ah wintan mar oo nagu soo badato iska bedelayna. waxaan u bedelaynaa master ayaa la isticmaalaa, masterkaas oo bedelaynaa. marka maybe inaa la yaabto hal mar sidee labadan aan ku select gareeyo. waxaa sameynaysaa haddaa rabtid laba text inaa hal mar wada dooratid oo isku mid ah inaa wax ka bedeshid, alt ayaa qabanaysaa kadibna labadooda waa double click gareynaysaa. okay, labadooda master ku wada bedelaa master. okay, hadda kadib waxaa sameynaynaa marka meeshaan master ku bedelno. waxaan sameynaynaa next labelka sidoo kaleeto wuxuu qaataa textigiis waxaa ka dhigaynaa label ama waxaan leenahay this is a label control. okay, waxaa inoo dhiman in shaashada meel kamid aan saarno, sidaas darteed waxaan sameynaynaa isticmaalna tokadan back waxa la dhahay. inay markii hore hadda geometryga waan kasoo tagnay sababta ah geometryga uma baahnid markaa back iyo waxaas sameynaysid. waxaan sameynaynaa markaas waxaan leenahay lbl objectiga ah dot back markaa dhahdid kadib waa rangareyneynaa. okay, waxaan soo saaray saa ujeedid qoraalkaas saas. waa ka weynin kartaa qoraalka, waxaa sameyn kartaa wuxuu leeyahay option la dhahay font. waxaan leedahay fonti wuxuu kula mid yahay waxaa leedahay waxaa jirta far la dhahay fardana kama ayaa leedahay fardanada inay taa uma aynaya textigana waxaa ka dhigtaa fontiga size-ka 20. aan rerun gareyno marka hadda si u weynaada ujeeda fardana ka dhignay textiga hadda nadiif waay. si fiican u fiirisid textigan waan bedeli karaa oo waxaan sameynayaa inaan ka dhigo dynamic ahaan ama inaan caadi text ahaan u dhiibo. marka waxaan sameynayaa waxa la hayo waxaa jiro text variable oo soo qaadanay hore soo arag. text variablekaas wuxuu sameynayaa text variable oo kula mid waxaa leedahay lbl far. kadibna waxaa sameynaysaa waxaa ku shubeysaa string far oo object. okay, string far waa class objecta ka samaystay. wuxuu sameynayaa waxaa iga keedinayaa qiimihii aan ku shuban lahaa kan, kadibna uu igu dhiibay hadda kan wax kasoo bedel. okay, sidee wax kasoo bedela marka waxaa sameynayaa inaan dhaho lbl far dot setkaas markaa dhaho waxaa u dhiibayaa qiimaha the valuegaas wuxuu noqonayaa waxaan leeyahay
this is updated text. hadda kii hore wuxuu ahaa haddaan si fiican u fiirno saanu ahaa this is a label control, laakiin hadda markii aan ku shubno isku bedeli doonaa this is updated text. oran garayna marka saa ujeed text waa isbedel wuxuu isku bedelay this is updated text oo kan dhan waa la iska dhaafay kana lagu bedelay. intaas waxaa inoogu eg qaybteenii shanaad ee Tkinter.